بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا إذا هانتين بأخيارتا إيا صاحب بدا هودا النقلاء السعودة وميل كستي واتشوكتان باسود وهذا أيان إذن لا يهي دولة إثيوبيا إيا مامولكا تيغريغا oo in muddo aba wada hadalla ay uga socdeen dalka koonfur Afrika caasimadiisa dhinaca siyaasadda ee Pretoria ayaa goor dhaweyd ama fiidnimadii caawa ahayd waxa laga soo saaray heshiis ka kooban 12 qodob oo ay gaadheen dhinacyada wada hadalku u socday heshiiska ayaa waxa kala saxiixday amaba labada dhinac qalinka waxa ugu kala duugay ridwaan xuseen oo ah la taliyaha dhinaca amniga ee ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Cali iyo afhayeenka maamulka Tigreega Getachew Reda wa heshiiska oo 12 qodob ka kooban ayaa aan jeclahay sida uu yahay bal halkan in aan uga soo gudbiyo wa 12 qodob oo heshiiska uu ka kooban yahay ay kala saxiixdeen caaw maamulka Tigreega iyo dawladda dhexe ee dalka Ethiopia waxaana lagu bilaabay warmurtiyeedkani ka soo baxay labada dhinac iyo waliba midowga Afrika iyo ergooyinkii dhexdhexaadka ahaa warmurtiyeedka wada jirka ah ee Ethiopia colaadeedii lagu soo afjarayo waxaana uu ka bilowday sida ku cad qodobka saddexaad ee heshiiska nabad waarta iyo joojinta colaadaha wakiilada dawladda federaalka ah ee Ethiopia iyo kooxda TPLF waxay isla gaadheen in la ogeysiiyo shacabka Ethiopia iyo caalamka intiisa kale in kadib 10 maalmood oo wada hadallo xoog leh ah ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay heshiis nabadeed waxaan ku heshiinay in si joogto ah loo aamusiyo dhawaaqa xabadda lana soo afjaro colaadda labada sano ka socotay waqooyiga Ethiopia 3 colaaddaasi waxay sababtay khasaare naf iyo maalba leh waxaana danta guud ee shacabka Ethiopia ku jirtaa in cutubkan colaadeed laga baxo oo nabad iyo wadajir lagu wada noolaado qodobka afraad ee warmurtiyeedka ayaa isna waxa uu leeyahay 4 waxa aas u ah in aanu mar kale xaqiijinay sida ay nooga go'an tahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Ethiopia iyo ilaalinta dastuurka jamhuuriyadda federaalka dimuqraadiga ah ee Ethiopia haddaba Ethiopia waxay leedahay hal ciidan oo ah ciidanka difaaca qaranka waxaan sidoo kale isla garanay barnaamij tifatiran ama tifaftiran oo hubka dhigis ka saarid iyo dib u soo noolayn loogu samaynayo halgamayaasha TPLF annagoo tixgelinayna xaaladda amni ee goobta 5 waxaan ku heshiinay in dawladda Ethiopia ay sii wanaajiso wada shaqaynta ay la leedahay hay'adaha samafalka si loo sii dardargeliyo gargaarka cid kaste oo u baahan gargaarka 6 waxaan ku heshiinay in la dhaqangeliyo tallaabooyin kala guur ah oo ay ka mid yihiin soo celinta nidaamka dastuuriga ah ee gobolka Tigray qaab dhismeedka xallinta khilaafaadka siyaasadeed iyo qaab dhismeedka siyaasadda cadaaladda ee ku meel gaarka ah si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka runta dib u heshiisiinta iyo bogsashada 7 si loo bilaabo fulinta hawlahaas si aan dib u dhac lahayn waxaan ku heshiinay in la joojiyo dhammaanba noocyada colaadaha iyo dacaayadaha colaadeed waxaan kaliya samayn doonaa bayaano taageeraya dardargelinta heshiiska waxaan u soo jeedinaynaa Etoobiyaanka ku sugan
gudaha dalka iyo dibaddaba inay taageeraan heshiiskan, joojiyaan dhawaaqyada kala qaybsanaanta iyo nacaybka, una abaabulaan dhaqaalahooda dib u soo kabashada dhaqaalaha iyo dib u soo celinta curaarta bulshada. waa qodobka 7 ayaa kaasi uu ahaa. qodobka 8 ee heshiiska ayaa isaguna waxa uu leeyahay 8. dowladda Itoobiya waxay sii wadaysaa dadaalada lagu soo celinayo adeegyadii bulshada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dhammaan bulshooyinka ay colaaduhu saameeyeen. ardaydu waa inay aadaan iskuullada, beeralayda iyo xoolo dhaqatadu waa in ay aadaan xoolahooda iyo beerahooda, shaqaalaha dowladdana waa inay aadaan xafiisyadooda. heshiisku wuxuu u baahan yahay taageerada dadweynaha habsami leh u dhaqangelintiisa. tani waa bog cusub oo rajo leh oo taariikhda dalka gelaysa. 9 ama qodobka 9aad ee heshiiska ayaa isna waxa uu leeyahay 9. waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan bajilayaasha ka qayb qaatay guusha hawshan, gaar ahaan guddoomiyaha midowda Afrika, guddiga sare ee Afrika oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore Olusegun Obasanjo, oo uu taageerayay madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo Dr. Fumozile Malalambo, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Koonfur Afrika. waxaan u mahadcelinaynaa guddoomiyaha guddiga midowda Afrika mudane Muuse Faqi Maxamed, Komishineer Bankole Adeoye iyo asxaabtiisa sida hagar la'aanta ah ee ay ula shaqeeyeen wadahadalladan. waxaan ku tiirsannahay taageeradooda joogtada ah marka aan fulinayno heshiiskan. si kale haddii aan u dhigo, waxaan ku tiirsanaanaynaa taageeradooda joogtada ah marka aan fulinayno heshiiska. 10. waxaan u mahadcelinaynaa mudane madaxweyne Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Koonfur Afrika, iyo Marwo Dr. Naledi Pandor, wasiirka waaxda xidhiidhka caalamiga ah iyo iskaashiga ee Koonfur Afrika, sida wanaagsan ee ay u diyaariyeen dhismaha wadahadalladan iyo erayadooda dhiirigelinta ah, ama dhismaha hadalladan iyo erayadooda dhiirigelinta ah ee ay u jeedinayaan dhinacyada ku wajahan natiijooyinka guusha leh ee la gaadhay. waxaan abaal weyn u haynaa soo dhoweynta ay noo sameeyeen shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Koonfur Afrika. 11. waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Itoobiya oo dhiirigeliyey wadahadalladaas oo ay dulqaadka ku muujiyeen sugidda natiijada ka soo baxda. waxaan ku kalsoonahay in ay aqbali doonaan natiijada wadahadalladan oo ay hubin doonaan in waqtigooda la hirgeliyo. 12. ugu dambayntii, waxaanu ku kalsoonahay in saaxiibada Itoobiya iyo xubnaha bulshada diblomaasiyaddu ay gacan ka geysan doonaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u soo kabashada dhaqaalaha dalka. waxaan ugu baaqaynaa dhammaanba qaybaha kala duwan ee warbaahinta inay taageeraan nabadda, dib u heshiisiinta, midnimada iyo horumarka Itoobiya. waxaa si wada jir ah loogu saxiixay Pretoria, Jamhuuriyadda Koonfur Afrika 2 November 2022. waa warmurtiyeedka ka soo baxay heshiiska ay wadahadalladoodii ka soo saareen dowladda dalka Itoobiya iyo maamulka deegaanka Tigreega oo colaadda 2 sano jirsatay ay u dhaxaysay in muddo ah.
heshiiskani qodobadiisa ayaa hadda uun soo baxay haddii alle subxaanahu watacaala uu oggolaadana waxaan soo gudbin doonaa oo halkan aan ku soo gudbin doonaa xafladda khudbadihii ay ka kala jeediyeen labada dhinac iyo saxiixa iyo qaabka uu heshiisku u dhacay oo maqal iyo muuqaala haddii rabbi subxaanahu watacaala uu qadaro halkan ayaan ku soo gudbin doonaa kolba sida ugu dhaqsaha badan barnaamijku maadaama uu hadda يعني bilow yahay oo xafladu hadda ay bilow tahay inaguna halkan aan ku soo gudbin doonaa oo waxa muhiim noqday war murtiyeedka in aan idin la wadaago ka hor inta aan soo gudbin xafladda socota intaasi ayaan jeclahay inaan ku soo koobo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo tan iyo sarag maqal dambe fi amaanillah